saaxiibadeed puntland ka yimidna ay garowahoos u noqdaan, walaalihii maxaan ku yihahda somaliland ka yimidna ay hargeysa aadaan, ka yimidna nin walba hay-addiisi iyo xafiiskiisii iyo uu ku laabto, waa la islasanaya. Waxaan rabnaa marka recommendationska aad ku daray waxay tahay kuu guddiga muxuu ahay noo qalanqaabiyo noo shirka roster inay noo sameeyaan dadka meesha yimiday, qof walba takhasuskeeda iyo contactigeeda, qof walba takhasuskeeda iyo contactiga laga heli karo, hadday tahay telefon, hadday tahay email address, in laga qaama oo aan maxaan ku iraahday dabagalno. Sidaasoo keliya ayaan uga imaan karnaa muddo kabacdi dadkeenu dhibaatada ay doctoressa ashakin ay ka hadasho arrin sababta asaasiga ee programka uu ka dhacay waa cadaalad darro. Cadaalad darradana de weligeenba cadaaladan qabno ku faraxsannahay soomaynan arag unba dadka mujtamaca qaybta mudama mar walba wax sheeganayay oo muxuu ahay eed qabay. Haddana waan rajaynaynaa in dad badan ay eed sii qabi doonaan oo hal subax dad ka dhami doonaan, laakiin waa inaan helnaa wax dadka in badan oo kabid ah ay ku qanacsan yihiin oo dhihi karaan maya ama waa wixii saxdahay ama waa wadadiyan ku socday saxdahay, waan gaaraynaa, waan usii socnaa inay dhihi karaan. Waxa muhiimka ah waa taas cadaalada bulshada dhexdeeda ka jirtaahay into mid la heli karo aada iyo aada ayay muxuu ahay ay muhiim iyo jiritaankeeda noogu tahay. Mar kale iyo mar kale dalkeenu runtii markaan idiin sheegno waxa uu meesha u yaallaa waa issue of capacity, awoodaa nagam, yacni wax badan waan kasnaa laakiin inaan karnaa naga maqan, ama aqoonay nooga maqan oo expertiskia naga maqan, ama xataa expertiski aan leenahay expertiskaas wixii u fududeynaya shaqada inuu qabtaan oo ama xeer ah ama dhaqaale ah ama amni ah ama muxuu ahay magaciisa yaa naga maqan. Garsooruhu cadaa u taagan ee adeegayo ee caadilka ah, waan garanaynaa noloshii kamid ah dadku inay haliilaan aan ahayn wixii ay xaq u lahaayeen inay doonaan. Systemka cadaaladeed iyo systemka dowladnimada waxa loo dejiy waa intaas, kaas in la yihahdo adiga u kaagi maxuu sadkaagi maaha sadkan in la dhihi karo, dadaa cadaawada ku abuurmayso ninkaas garsooraha caadil siduu u noqdaahay. Hadda waxaa laga hadlay qaalo oo ku noloshiisa in la kamilo oo kor loo qaado, laakiin amnigiisana waa in la xaqiijiya. Daalimkii daalimaa tahay uu yiri ee ummadda uu ka qabtay inuu dorin kasoo dabamariyeeyo bush oo xabad ku sii una dheenbaas oheda maxaa loo diray cali cadaalada uu falay. Anugu cadaalad ma fali karo ka fiifiiri kuwaan qoladii oo qoryaha badneed mi ahaa iga leexi yaani guri soo raatan amaba uu cabsi daraad la yihahda bis ana shaqadan ma qaban karo ma ka bixi karo soo waa nolol kale iyo meel kale oo kalsooni badan aan qalaan raatinay. Dowladdu hadba intii ay awooddeedu la eg tahayna labadaas inay ka timaado oo dadkooda noloshooda ay waxayso, soomaaliyana maanta ah uma kumbaagaraynayno dabcan dalalka standardka gan ee dhaqaalahoodu degan yahay waxa ay u heli karaan judgeskooda iyo garsoorkooda ma ku riyoonayno, laakiin wax macquula oo qofku hadduu is-ceriliyo oo asiga iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa wixiis hadduu is-ceriliyo wax un bay u gashaa la dhihi karo inaan la nimaadahay. Laakiin haddii qofka dee anigu muxuu ahay garsooran ahay maala idarjiyo dowladdu muxuu ahay wili amaasan yahay gudoomiyaha xusuusiyey budgetka 2013 oo dowladda waa aadu waa budget aad iyo aad u yarma faadalkan 414 million waay oo dollarkan maanta ad garanaysaan sida uu noqday. Lana markii ugu horreysa waxaan isku daynay si bilow ah scale ku meel gaara inaan sameyno oo dadka hadda masalan militariga midda weli naga haysato hadda bishan ilaahay idankiis bishan hadda dhammaanayso aakhirkeeda ayaan ayagana inaan dhaqan gelino rabnaa scalekiisa ina madaxataa oo aan waxno
laakiin shaqaalaha sibilkaa already waan ku bilaabnay in aan la dhihin askarguna boqol doolar ha qaato, jarankuna boqol doolar ha qaato, oo gabadha maxaan ku dhahday ama wiilka nadiifiyaha ama adeegaha ana ayaa laba boqol oo doolar ha qaato, agaasimuhuna laba boqol oo doolar ha qaato, aan la dhihin oo san oo kala sarayn oo nidaam ku salaysan inay jirto. Marka garsoorayaasha waxaan rajaynaynaa sidii hore si uu dhaanto si weli oo boqolkiiba boqol waa wax mufuca lagu kara ma dhahayno, laakiin sidii hore si dhaanta inaan gaarsiino ilaahay idankiis waan rajaynaynaa. Arrinta isugu imaanaysa isusoo biishuranaysa dhaqangelinta waxa qurxan ee aan wada rabno ee aan kasnay inaan aan dhaqangelino. Waxaan rajaynaynaa dowladnimada Soomaaliya qof walba inay noqoto arrin utun ku haysa oo uu ka fikirayo ku maxaan anigu ku contribute garayn karaa dowladnimada, ma iima yeerin, ma iima sheegin, la igama codsanin, waxaasoo dhan cudurdaaro oo macquula maaha. Haddii aad meel in wax lagu yeeyo ama warqad lagu qoro ama xeer lagugu soo saaro inaad mas-uul meeshaad ka tahay, haddii ay jirto aadan helin meelo badan oo aad aan u baahnay, midaas ayaa jirta meelahaas u istaag. Midaan u baahan formalkan annagaaba oo sida idin sheegayna talefonka inta qaadana idin soo wici doono. Duruufaha maanta aan ku suganahay waxaan u baahannahay taxadir gaar aan u baahnay. Taxadirka gaar aan u baahnay war meel cidla aan joognaa ma sugayno mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan ku celiye wax barfecti a maanta inaan haysano ma sugayno, wax barfecti a maanta inaan haysano ma sugayno, laakiin masu qancin karnaa ma ku qanacsannahay inaan dhinacii waxa saxda ay naga jireen xaggeedii inaan usii jeedno. Waxa muhiimka waa taas, war xaggeenu u jeednaa annagoo afgooyan rabno waddadii balcad maan kusii soconnaa mase wadadii afgooyan ku soconnaa inaan kala qalhan karno, waddadii afgooya haddii aan ku soconno aan sii gabguuranno maanta dambe un afgooya waa gaarina, si aan markaas taas aan u waxayna dee haddaan carqaado waddadii afgooyan ku soconnaa haddaan isku qabsano waan gaabinaa ku maan maxuuaay afgooya afartan daqiiqa lagu tagaaya waayo oo muxuu ahay laba saac horbaa jadna ma wadano baabuur laan cruiserna ma saarine maxaan wadanaa gaari dameeraan saarinaha ama waa lugayo hayna marka afgooy six hours ten hours lagu qaadanaysaa aan isku qancino, yaanan rabin annagoo lugaynayna afgooy inuu ku gaarno ninka baabuurka laan cruiserka wato waqtigu ku gaaray, yaanan ku riyoonin un rabin realistic ma noqonin aan isfiirin horta bal maxaan waa maxay yuniska aan ku taagan oon isticmaalin. Dowladda marka dhexdeeda in aad dadkiinaan dabcan dowladdii dad ku jira oo mas-uuliyiin aan meesha way fadhiyaan, inta kalena dad micnaheedii idinkugu yeeray lahaa tiino influencira tala leh maxaan ku irahdaa cilaaqaad iyo networks iyo maxaan ku irahdaa leh yaa tiin. Maanta waxaan ku baahannahay waxay tahay inaan isku dayno stability. Dowladdaani ambushes ma ka baxay, mushkilada u taallahay way fara badan tahay, liisku aad iyo aada u dheer yahay iyo waxa laga rabo inay qabato, laakiin haddii maalin walba meel qori daba looga dejiyo ra kan iga fujin bal kanna iga fujin kanna iga fujin xeer hebel goormu samaysma xeer taas macnaheedu waa maxay, xeer hebelna ma samaysi maayo balaan hebelna ma dhaqan galaayo waay, haddii reer hebel inta kaaga degan oo reer hebel kale xagga u dhegan oo kuwa muxuu ahay waxbay rabaan waxa ay rabaanna soomaaliyay dilaysaa, maanta uu rabaa waxaa inuu helo, laakiin waxaas markuu helo soomaaliya dhaawac ay gaarsiinaysaa ka fikiri maayo maanta inuu wixii uu helaa yani sawirka guud oo kale soomaaliya ayaa mar walba in la fiiriyo u baahan, war waxaan aad rabtaahay soomaaliya maxay ku kordhinaya ama maxay ku dhimayaan inay ku qiimeysan yihin, sharci ma yihiin oo dugsanaan sharci ma leeyihiin, qawaaniinta jirtaahay meel ma ka dugsan yihiin, yani haddii ay noqoto qawaaniintii mid oo lagugu khasbayo oo keliya lagugu khasbayo in lagu yeelo rabo dowladdana dowlad maanta wax qasbi karto cid walba qasbi karto marka koowaad ma aha, marka labaadna yani ma aha hiwaayadeeda iyo rabitaankeeda maaha dadka inay khasabto, dadka waxaan rabnaa sharciga inuu khasbo, sharciga inuu khasbo oo qofka uu sharciga daba qaco, haddii aanan sharciga dadka ku qasbin oo aanan waxaynin oo aan annagu individual anagana waxaas waa necebahay taasna waa necebahay aan dhaho oo aan kaa necbahayna muxuu ahay soo joogi laba labaatan kusoon haleena dibadda uga soo dhixinaa halka fadhiyo waan garanayna waxaan u baahnaa bas inaan xiskeena intaan kulmino aan muxuu ahay dib ugu noqono, waxaan rabaa marka inaad door ku yeelataan iska qayb qaadataan talo war waxaan halaga daayo dadka
dalka waxaan halaga daayo, dowladda waxaan halaga daayo, dowladdu waxaan haddayso. Yacni dadka soomaaliyeed inay cod yeeshaan rabitaankooda saxa ay u arkaan inuu saxaya muga isku tageen ay caqli isku darsadeen inaan maxaa rabitaankaasi kumana dhowriyo, kumana xushmeyno, kumana imaanayo. Reer hebel wax u gaara inay helaan, iyo qof hebel qof la yihaha wax u gaara inuu helo, iyo koox hebel ama jamaaca hebel inay waxasho iyo ma ah waxa soomaaliya u roon aan raadino. Waxaasaa wax walbo dhan ay ku roon yihiin. Mar kale iyo mar kale aada iyo aada ayaan idinku mahadcelinayaa hawsha aada bilowdeen. Annagu haddaad nooga tagtaan meesha waan joogi jirnay, inaad noo timaadaanna looma baahan lahayn. Waxaa loogu baahday inaad noo timaadaan hawshaasi inay dhaqan gasho oo dalka ay u qabsoonto. Marka waxaan ka rajaynayaa doctor maxaa cabdiwaaxid cabdiwahaab halinle in uu noo hayo liiskii rosterka ahay iyo dadka inta noo harayso noo joogaysa intaba, iyo qof walba waktiga iyo noo joogi karto. Dalkaani hadii dhaweyto ayaa imaaraadkan martigay, marka ganacsatadaasu la kulmay dubai jaaliyadda iyo ganacsatadaasa la kulmay. Warraba meesha maxaa u joogtay meeshaan dalkan faraha dhaadheer oo qurxoon leh oo maxaa ku yihahda ammaanka fiican leh oo nidaamka uu ka jiro dulmi maxaa ka samaynaysay? Waa la qoqoslay wallahi madaxweyne saansaan ma jiraan mid adiga iyo kamid oo ku fikiray maalin maalmaha kamida Muqdisho ama Soomaaliya inay imaaraadka noqoto ama Muqdisho ay dubai ay noqoto qof ku fikirta mid taha? Wallahi madaxweyne waa laga dhigi karaa, waa la yeeli karaa, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan karaa, haye adiga markama si oo waxa fiican loo helo maxaa maxaa ku leedahay? Dubai degan tahay, ilmahaa intaad keensatay maxau ahaaye markabaad alaab ku rabataa nin wakiilaa xamar kuu joogo kuu iibiyo lacagta subaxa dabood daabshir kuu soo dhigaa baabuur maxaa ku rahay range rover ama land cruiser oo 2013 aada dubai ku dhex walataa qamiis cabo dheeraad gashan tahay sumi waa maxay waxasi jiraana. Maanta waa la kala baxa. Dalka wuxuu ku baahan yahay in contribution la geysto. Xoolahaaga intaad xisaabiso 100 shilin haddii aada haysato Soomaaliya meeqay kaa mudan tahay?